kulanti wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba magacaygu cumur serbiya kusoo dhawaada warkii soomaali janal oo aan idinka soo akhriyay stuudiyaha magaalada hargeysa qodobada daawadayaal warkana aad ku arki doontaan intuu socdo waxaa kamida ugu yaraan shaniyo toan ruux oo uu ku jiro allahu naxariistay abaanduulihii hore ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jenaraal cabdikariin dhaga badan iyo mulkiilihii hotel saxafi ayaa maanta ku geeriyooday weerar lagu qaaday hotel saxafi oo ku yaala iskoyska kilomiter afar ee magaalada muqdisho waxaana weerarkaasi cambaareeyay mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxamuud madaxweynaha puntland ayaa isaguna waxauu ka dhoofay garoonka cabdulaahi yuusuf ee magaalada gaalkacyo waxaana wafdi madaxweynuhu hogaaminaya ukici tima dalka isku taga imaaraadka carabta iskusoobaxyo lagu taageerayo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa iyaguna waxay kadhaceen dalka jabuuti dadweyne iskusoobaxaasi sameeye waxay madaxweynaha ku taageereen inay u codayn doonaan doorasada soo socta dalkaasabsomagaalada baladweyne aruntagbka hiiraann waxaa kadhacay iskusoobaxyo lagagasoo horjeedo gudida maamulsamaynta gobolada shabeelada dhexe iyo hiiraan waxanay dadku iskusoobaxaas samee maalintilabaad agaasimayaasha telefishinada somaalilan ka howlgalaana iyaguna waxay samaysteen urur waxaanay kulan ay magaalada hargeysa ku yeesheen agaasimayaashu ku doorteen hogaan ka talin doona kana shaqayn doona arimaha talefishinada wararka dabadana daawadayaal waxaa kamida kumanaan dadweyne ah ayaa waxay iskugu soo baxeen dalka turkiga dadkaasi waxay ka qayb qaadanayaan codaynta baarlamaaniga ah ee dalkaasi ka dhacaysa